madan uga ka soo jeedaan odaygoodi ahay madax dhaqameedkeedii markay dhibaato ku dhacday markii la xasuuqay markii diyaaradii qaranka iyo cashuurtii lagu waxyeeleeyay markii la rusheeyay madaficda laga dhacay lala dhacay markii barakac iyo qax ku dhacay Itoobiya dabada dhigeen ee amhaara iyo Itoobiya ay markaa ehelka u noqotay ay soo dhaweysay talkoodii ehelkoodina ay dhibaatada u geysteen maatadii markii ay meel ku soo ogaadeen ay fogeeyeen ragii wuxuu damcay halgeen inuu galo dawladdii Soomaaliyeed iyo quwadeedii iyo ummadii isku duubnaa balle gubadle iyo inta u dhawaan dhaafi weyn waan geli weyni ciidamadii Soomaaliyeed ee hubka watay ee awoodda watay ee bixi waayey haddii alba leeyahay guryihii iyo haddii alba leeyahay iyo magaalooyinkiina naga hantiyey waa awooddii wax kasta ha ahaatee markii loo babacdhigi kari waayey taladii iyo hiilkii iyo waxtarkii beesha habar gidir waxa ugu horreysay lagu badbaado tala weeye ragu hogaaminayay anigu hadalka runtana waan ka sheegaa oo lama gaboodo cid walbana inteedaan u idhaahdaa ciddii ammaan leena ammaanteeda waan sheegaa ciddii hoos ka tuur leena inteeda waan u sheegaa maanta aad baan u faraxsanahay waxaan doonayaa inaan idiin sheego dadkii Soomaaliyeed ee aan Muqdisho ugu yimi dhammaantood way soo dhaweeyeen aniga iyo dadkii baallaha iga socday xafladaha igu wehelinaya mar walba waxaa si gaar ah waan la koobi karin ii soo dhaweeyey beelaha haweeye ay ugu horreysay beesha mudulood ay ku xigeen beesha murursade maanta waan fadhi joogno oo taagannahay beelweyntii habar gidir waxaan idiin sheegay maanta si aan u faraxsanahay inaanan hor ugu farxin sababtana waan idiin sheegay gobol walbana inteedii waan u soo idhi markaan xafladooda joogayo gobol walba waxay noogu heelisay qolo shirib noogu heelisay iyo qolo haddii alaba leeyahay ay soo dhaweyn kale iyo haddii alaba leeyahay xigaalnimo iyo xidnimo gaari naga dhexaysayo qolo walba intooda waan idiin sheegay habar gidirna maanta kala bakhayni maayo inaan intooda u sheego nin waxoogoo taariikh hayana waan ahayo nin maanta haddii alaba leeyahay dhegta loo saarayo bal hadda midkaana xasuusi la odhanayo miyihi in badan baan goob joog ahaa nin abwaan aho odayaashayadii taariikhdooda aanu ku faano ahaa oo la odhan jiray gabay xadi ayaa waxaa dhacday dhaawac baa gaaro wuu jabay meeshuna libaax bay lahayd deedna habeenkii wax laga baqay dee dadka inba meel weyta loo reerihii meesha yaalay qaarna waxay hadeen wartuugii xumaa waa jabay nin raga waa loo cole aan halkaa kaga tagno ragna intay habeenkii la bixeen bay buur kala baxeydeen war libaax khatar ay lahayd libaax yaa cunino hilib baa loo keenayo waa loo loogayo ninba inbuu yidhiyo qaar waa ka maqnaayeen markii xoogaa uu kabniinkii muddo saarnaay uu ladnaaday gabay buu tiriye la baantay wuxuu yidhi bawdada markii aan ka jabay iyo boqonka taagis habeenkiiba way bidhan lahaa bahalkii cawlaaye raggii buurta dheer igala baxay beerka koogsooni ninkii inuu buruunshi iga cuno ii bariidinayey ninkii inuu buruunshi cuno ii bariidinayey ee aan bar kale ii tarayn beerka koogsooni war iska waran balda hadda ninka hilibka loo qalay iyo aad wax ka cuntid lahaa ninkii beled shisheeye iga jiray iina bixi waayey ee inaan bogsado uun jeclaa beerka koogsooni laxaad waa baraare hadduu ii bogsado jiidhku haddii eebahay biixiyaa ka isugu beego abaalbara abaalbara abaalbar iyo dheeraada ninba kiisa kaan ugu bedeli beerka koogsooni ummadda anigu aan ka soo jeedaan odaygoodii ahay madax dhaqameedkeedii ahaa markay dhibaatada ku dhacday
markii la xasuuqay markii diyaaradii qaranka iyo cashuurtii lagu waxyeeleeyay markii la rusheeyay madaficda laga dhacay lala dhacay markii barakacay qaxu ku dhacay Itoobiya dabada dhigeen ee amhaare iyo Itoobiya ay markaa ehelka u noqotay soo dhaweysay talkoodii ehelkoodii inay dhibaatada u geysteen aan maatadii markii ay meel ku soo ogaadeen ay fogeeyeen ragii wuxuu damcay halgeen inuu galo dawladdi Soomaaliyeed iyo quwadeedii iyo umadihii isku doobnaa balle gubadle iyo inta u dhawaan dhaafi weyn waan geli weyn ciidamadii Soomaaliyeed ee hubka watay ee awoodda watay ee bixi waayay haddii alba leeyahay guryihii iyo haddii alba leeyahay iyo magaalooyinkiina naga hantiyey waa awooddii wax kasta ha ahaatee markii loo babac dhigi kari waayey taladii iyo hiilkii iyo waxtarkii beesha habar gidir waxa ugu horreysay lagu badbaado tala weeye rag u hoggaaminayay daahir cilmi daahir cilmi la yado ni saacada buu ahaa barasa buu ka ahaan jiray waxaan filayaa ingiriiska ay ugu dambeysay Umar Salaad cilmi raalliga ahaada hal maan hadal kuma jiro Umar Salaad iyo rag uu la socday waxay noogu yimaadeen Itoobiya dirrabay raggii ku shiriyeen waxaydan warsidan kaga midha dhari garimaysaane Umar Salaad markaa mucaarad buu ahaa hiil iyo tolnimo waa lagu wada hadlay halkaasuu ka soo dhaqaaqay isaga iyo ragu hoggaaminaya ciidamadii dowladda iyo raggii bay gudaha u soo galeen ciidamada waxa madax ugu ahaa ugu sarreeyay ninka ugu sarreeyay waxa la oran jiray markaa daahir yare haddana khaldanay nin saleebaana buu ahaa nin habar gidira buu ahaa ninkii ciidamada xukumayay buu ahaa toddoba habeen baa daahir iyo rag la socday annaga waxaa nagala socday nin la yaado cabdilaahi bakayle hadda hargeysuun joogaa cabdilaahi cabdi muusa la yidhaahdaa raggaasi hargeysay soo galeen toban casho muddo aan ka yarayn ayuu raggii la shirayay oo shirinayay wuxuu kula talinayay war raggan aan tolka nahay maanta waxba uma harine aanu heelino talada uu wadayna waxay tala habar gidir soo siisay tala habar gidir u dhantahay taladii caydiid uu ku yimid dalka marka waxa la wixii hub iyo taangiyo oo ay habar gidir hormood ka ahayd wuu dhaqaajiyey daahir yare daahir cilmiyana Umar Salaad iyana way baxeen ciidamadii ballagubeed ay soo galeen hubkii iyo tignikadii nala kula dagaalamaya furayaasha naloo dhiibay ciidamadii wixii dagaal geli karayeen waa dhiibay maanta gogol halkan habar gidir may dhiigana habar gidir hargeysa noo dhigtay gogoshii markaa waxa weeyaan hargeysa awooddii aanu ku galay taasay ahayd ciidamada dagaalka ku jiray ee dhalinyarada ee aan marra dagaalka ka bixin waxaan ka xusuustaa Siciid ee Salaad in loo oran jiray Umar Salaad walaal ahaa Siciid Bulbul loo oran jiray Yuusuf Shidan in la yiraahdo Cayro ayaa reer ayaan la inuu ahaa baan filayaa inuu nool yahay kala ma garanayo gobolada dhexe raggii u soo baxay Aydiid Ilaahay uu naxariisay maanta waxa farxad aad iyo aad ah inuu Xuseen Maxamed Faarax Aydiid farxadaha iga muuqdaan arkayo inuu maanta hor fadhiyo inuu ragga maanta halkan nagu soo dhaweeyay yahay sharafta Soomaaliland ka muuqata nabadgelyada iyo horumarka ka muuqata talada ka muuqata tala habar gidir leeyahayd weeye kama xishoonayo kamana faanayo inaan idhaahdo beesha habar gidir iyada ayaa iska lahayd Soomaali iyo irir iyo cid walbana way kalahayd rag garboodkooda odayaashooda dhaqankooda Maxamed Faarax Aydiidna sidaa laga dhawaajinayay hormuud buu ka ahaa haddii aanu soo dhaqaajin ciidamadii iyo raggii iyo taladii aanu xamar imanna
nabadgelyadaasi koonfur een kamay dhacdeen een gobolada Soomaaliland marka taasi inaan intaa idaahdo ku dheeraado waxa weeyaan waan ka mahadnaqayna abaalka hore iyo tolnimada iyo walaaltinimada aan ka mahadnaqayna een waxaan filayaa inaanan carabka ku soo koobi karin mana koobi karo mana sheegi karo inta waxtarka aanu tirsanayno mucdiisii iyo hadalkayga murtidiisiina gabaygii gabaxadii ayay ku koobnayd waxaan jeclahay markaa waqti dambe weeye farxadda awgeed hadalku waa kaa kala lumaa xikmadduna way kaa kala luntaa aad baan ugu faraxsanahay maanta inaad halkan igu soo dhoweysaan aniga iyo ragga ergada ila socotay iyo waftiga ila socotay wasiirada iyo xildhibaanada iyo salaadiinta iyo ragga dhaqan kale waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhaqanka gogoshan fudiyeeya habargidir saraakiisha siyaasiyiinta gabdhaha iyo haweenka iyo dhallinyaradii hawsha tan ku farayaraystay ee ka shaqeeyey aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantiin waxaan leeyahay waad mahadsantihiin waad mahadsantihiin waxaan jeclahay inaan idin la soo dhoweeyo suldaanka cusub ee beesha reer Xaaji Saleemaan waxaan leeyahay dee haddii aan anigu maanta gardaadiyeyna oo dee waxaa leeyahay annaga waa loo doonaaye kolley hawlna wuu yeelanayaa haddii allaba leeyahay waxqabadna wuu yeelanayaa labadaba wuu yeelanayaa insha allahu tacaala waxaan leeyahay ballaysin wanaagsan soo dhowow suldaan beesha reer Saleemaan iyo habargidirba waxaan leeyahay inaad suldaankiinni caleema saarteen oo suldaankii ku habboonaa hesheen hambalyaan leenahay soo dhowow baan leeyahay aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa inamada kamaradda ku hawshooday waqtiga badanina ka duubayay xafladda si fiican u duubayay abwaaniintii iyo hoobaladii iyo barbaartii ciyaaraysay ee ina maaweelinaysay aad baan ugu mahadnaqayaa waxaan kaloo jeclahay odayaasha iyo dhaqanku inay dhammaan salaan iga gaarsiiyaan beesha habargidir waxaan run ahaantii imaatikaygan maanta haddii aan hadalkayga soo gabagabeeyo waqtiguna waqti dambe yahay wuxuu daaranaa wuxuu daba socday raadkii raggii hore inaga iman jiray Michael Maryamo ee raggii xordhimadoonka ahaa iyo Cabdilaahi Ciise iyo haddii aan laba leeyahay ee SWL iyo raggii ku soo horreeyay haddii aan laba leeyahay ina salool iyo raggii lahaa ee looyarada ka ahaa mid qarannimadii koonfureed iyo in la helo walaalo xorooba tijaartii iyo ganacsatadii raadkoodii baan daba soconay waxaan doonaynaa koonfuri inay yeelato dowlad inay yeelato habboon inay yeelato safarkaygani wuxuu ka mid yahay safarkii aan Afrika ku marayay ee haddii aan laba leeyahay aan ku booqanayay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maantana inaan halka kan idinla joogo waxay ila tahay de mar haddii aan halkan imi yaa waan maanta idinla joogo waxna bilaaban yihiin oo doorasho socoto inaan idinla yaro sugo haddii aan laba leeyahay dee gurigaa la dhisayana cawska u dambeeya inaan wax ka saaro haddii ilaahay idmo mid guul leh mid guulahoo lagu farxana ilaahay inuu ka yeelo horena waan u sheego waxaan ku idhi arrimaha beelaha direed baan hogaaminaya oday ka ahay nin weyn hadduu meel yimaadana hal abuurun iyo yeesho wax ka guntama waa fiican tahay waxaan isleeyahay xoogaa daaqa bashariya ayaa kugu jirta in yare ka faa'iide hadafka ugu koobaad aan xambaarsana waxaa maanta dirbeec maaha talada meel baan ku hubsanaynaa way isu joojinaynaa halka u habboon baan dhigaynaa aad iyo aad baa umahadsantahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu si aad ugu adeegato premier wallet keliya taabo batanka bay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso geli lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada premier wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalinka